madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kulan wuxuu kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed wuxuu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan wuxuu isdul taageen arinta doorashada iyo dooda ka taagan odayaasha dhaqanka Sheikh Shariif wuxuu u ballan qaadeen in dhankooda ay hirgelin doonaan doorasho ku saleysan cadaalad oo aan qofna looga eexan doonin iyagoo sheegay inaysan ogolaan doonin faragelin maamul iyo mid madaxtooyo ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ku sameeyso isagana wuxuu u ballan qaaday inuu ilaalin doono ilaa xad sida uu sheegay in dalkan doorasho cadaalad ay ka dhacdo loo horseedin burbur ama qalaaso siyaasadeed hase yeeshee waxay ka dalbadeen in midowga musharaxiintu ay caddeeyaan xubnaha dowladda u shaqeeya iyo ciidankaba ee guddida doorashada ku jira balse aysan oran ama dhihin hala kala diro guddiga oo dhan laakiin looga baahan yahay inay isdul taagaan shakhsiyaadka dowladda ciidankeeda ka mid a ama shaqaalaha dowladda ama taageeraasha farmaajo ah si ay dhaqanka beelaha soomaaliyeed u sameeyaan dood ku saabsan in dadkaas la bedelo bismillaahi raxmaani raxiim sheekh shariif axmed Baydhabo ayuu soo gaaray koowdii uu yimi markii airportka laga soo dhaweeyey habeenkii odayaasha ayuu la kulmay wadahadal dheer baan galnay asiga rabitaankiisiibu noo sheegay inuu mataqaanay uu rabo maaragtay inuu madaxweyne dalkan ka noqdo afar sin uu hogaamiyey inuu rabo noo sheegay markaa kadib odayaashiiba hadalkii qaatay adig waxaan u sheegnay waxaanu nidhi maalintan Baydhabo soo aadaynay adigoo madaxweyne meel baan ku wada qabaynay soddonkii qofood oo aadtaqiinay meeshan meela qofood oo fadhiidanu nidhi markaasuu yidhi tiri yar baa fadhiida waxaanu nidhi tiri haddu waa dhan tahay wil waa ka badan tahay Koonfur Galbeed ahaan afartan iyo afar hilba malaag baa joogta hase ahaatee raggii aadtaqiinay way dhinteen hal nin baa jira wax mataqaanay daacun ku dhacay oo dhintay anta kale ga-en bani aadan bay ku baxeen wixii amar lagu qarxiyey iyo wixii bustoolad lagu dilay iyo mataqaanay wixii sum la siiyaba qaabka say u dhammaadee ilaahay haddana kama aajisin oo odayaasha mataqaanay ayagoo fahamsan kii dalka soo maray in baahida loo qabo in mataqaane dowladnimada ay sii jirto hore loo socdo ayay mataqaananta ay ugu dhabaraqiilayeen xaasaskooda ma degana meeshan wax yar baa degan ceel berdi iyo baxashaan in sheeg maaragtay baraawanta u dhexaysay kala degan yihiin haddana xaasas iyo caruuri wax walba waxay u ilaabeen maslahada dalku way dhib badan bay soo mareen dowladnimada dhib badan baa loo soo maray adigana waxaa tahay ninkii ugu horeeyey soomaaliya dhexdeeda doorays ku qabtay baa tahay wixii ilaahay kuu qoray hortu waad helaysaa annakana kuu darnaan mayno keliya waxaan kaa rabnaa inaad nabadoonayso dalka aan fabkalala ka dhicin mataqaanay daabkii markaa si nabadgeliya doorashada ay ugu dhici lahayd maaragtay laga shaqeeyo hanjabaad iyo xukuumada idaacada laisu marina la daayo daabku noocaasi ayaan kala hadalnay ma garatay ya marka isaga inuu musharax yahay oo madaxweyne inuu noqdo doonayo wax dhaasiisan oo idin kala hadlay oo daruufaha dalka ka jira ama jirta daruufaha dalka ka jira daqaan ninka hadduu marka musharax madaxweyne uu yahay madaxweynaha marka uu rabo xilka inuu kala wareego waxyaala uu ka gaabiyey inuu sheego waa wax iska caadi ah laakiin wa hadda mataqaanaya faahfaahin idaacadiin lasii u baahan maaha ma garatay waaya marka kollaba idinka dhaqankii baa tihiin madaxweynayaashu way isbedelaan iyo hay-adaha dowladda shaqaalahooda idinku laakiin intaad nooshiin dalkaabaad u shaqaysaan wax badanaad geliseen waa soo rafaadeen maxay idinkula muuqataa markaad dhegaysateen warbixintii Sheikh Shariif xaaladda waddanka aad eegtaan xaggee baa isleedihiin ciladuhu way ka jiraan oo inaad wax ka xalisaan ku wada hadasheen noocaase noocaase aan kuwaasaan la bedelo warka ha ahaado
لكن وحده بحل كلام جرا أقا واحد وقتها هو سامي شو